سوين بان لغو مهندغيا حلبان عبد الرشيد عبد الله موسى يا حلبان احمد حيس دربان او ديغانا سوين وحوكا قبطي وركاكا شرف وين بي اوتاهاي ان حلبانا دي كسوب حلبانا دي كتر سنا ان الدال وين ديغانا دي كليين حلبان عبد الرشيد بات صالوا دغمدا حغاليه دغمدا دوقوشيه بلديك عبد الرشيد وحوين بوغليه صدح لا قرق وكما شقين اي سومالي لانو دو و خل ديبانو وخ بوغليه غديغا دقالو جوغي عداله دو كماموليه اسكولدا دنيو دبور دنيو دعو اي هايسو و كو دغالبي ان برتدك لو كنيو ميله فربدان ايو عبد الرشيد كشقي شرف وين بي انغنا نوتا عبد الله حلم عبد الله يوسف احمد كما قوب قادت ديغانا دي لغا سو دورتي و هو بيريو ددالكيس حلبانا ددغان كان كسو بحي بريغا برعو اي كارهان ديغان كان توغدير و لخن ديبان افر با حلبانا داس اوركا كا كترسن حلبان كسدخاد نو وا جمال علي هذا اسغونا كما قوب قادت ديغانكيس و هو كرليبا اي حلبان غولي محمد ورسن أفرتاس حلبان با سيد حلبان وحوين بيسو كله شرف بي نوتا اللي بقانو للين هايوه يورها واد حلنو يالا وانو برهتتك ومرتي دونو ويقوة مرتي يدي ويقا حلبان عبد الرشيد وقدوميها حلبان نادا أوروكا كاه هقان كانوو كتره وحوين كاه ما حي سوق الدين تيبا هالك الدين لقال هم حوس أو بيرين دورا ده تعب كاسان روح كلها ده الكلام محمد علي شامع بقدر هو ده بان روح كلها وسر كاه كثير سووا لكم جد قفلين تكجرا هذو صوب الحين أنا وح كبر ذنبه ما أنت بلدي يقول لك جليلة حلي دم وون الصوب الحين حلي فرصده عدعيد ودع الصبا دي اللي دربابه وكاسوب حي isno soo bixilay xilli cadceed uu dhacday ayaa lagu bedelay de fursadii horan la siiyay waxa weeye in deegaanadu xisaabtamaan waa ku bogaadinaya axmed xiis in la xisaabtamo siyaasadu waa aragtiyadan adduun weyn xisaabeed reer baldiigo kaliya mahe ummad waliba iyo deegaan waliba inuu yiraahdo maanta waa madal siyaasadeed inuu xisaabiyo ciduu shalay codka siiyay ku bari siin doonaa laba labo gariy xaquli ya waxa la yiri hadaa aragto laba is haya balantoodii hore xumay warada deegaanada in ma balan xumay laakiin weyn la xisaab tamaan dadka ay doorteen haday tahay xildhibaan iyo haday tahay xukuumad ay doorteen ba taana dooda furana waan ku bogaadinayaa in aanay noqon deegaanadan banidhig iyo dhoqoshe hormoodkii ummadan bariga burca bay ahaan jireen aanu yaraan shaqada ku galay baan ahay waxaan soo gaaray boqolnaan nin oo taliye oo aan isu dhibata ah oo foolaada muddo dhexe iyo da' dhexa gamaartay wardee been laba sheegatay muddo dhexe da' dhexe waan islay malaa waaba da'daydii iyo kuwii ugu xigay baa deegaanada gabaaray waxaa ii muuqda fuf fiican oo ka soo socda deegaanada oo kaalintoodii ku soo noqon doona waxaan leeyahay rug cadaagii dee soo rug cali bay noqon doontaa markaa rug cadaagii waxa weeye noloshu waa tartan tartankana cidii libtiisa ciyaar la iskuma siiyo war waa lala soo baxaatee waxaan leeyahay waan bogaadinayaa jaamacadihii halkan ka ballan qaaday ardadii oo dhan inaga furtay cammuudna waxaan si gaara u leeyahay abaal badan ammaan badan baa halka looga jeediyey cammuud intaa lagaga hadhi maayo cammuud waxaa laga doolayaa iskoolashibada qaar baa in badan jaamacadaha qaatay waaba intay jaamacadaha fakultiska waaweyn waayaane medicineka iyo engineeringka iyo waxyaalaha qiimaha badan cammuud ku leedahay waa hooyadii jaamacadaha somalilan waxaan leenahay ninka dhiinka
سدوين بالي دي كسوغيا او رير بالي دي دي كسوغيا تانا وان اتكينيا ان والا نو حبا ارينته سكولكا بايسا كاري ان اديركي علي محمود سليمان halkan wuxuu rikaahna waa la eegaya horto waa gar waa sax waxaan leeyahay min asarkii isa sheega ciic ay ma raacdee warta anagu waxaanu nahay ur yar oo cusub oo yagaleelo hoosana jira xisbiyada waaweyn ee dhaqaalaha dawladda qaata ee cashuurta ummada wax ka qaata lamani كولي بهدور سياسات هنغري كالاينا وارتولو والدين شيغي وانين مقرفت ستو تتكدور سنية او باهي سنية ليبيا حرقة دتكم موداي وحوي لما مقرفت بانو سيدنا مدنا عود كانو كباهي سنة مدنا عود كان gaariga waxaanu wardad noo saara gaariga shidaalkiisana gaar baan u doonaa sidii dadkii bari hore imi ka lacag bay dadku mobile la isku ba masaakiintu imi ka dadka waxay ku cadeysay ba lacag ee waagii hore guriyaha garaac jireen yaa la wax siiyay albaabkana way garaacaya dibadeedna waa loo jawaabaya mid waxba laga sii mid la xoox buu siinaya mid maraq buu siinaya mid qaar way qadanaya mid baa naga taginka caayo mid baa xayraansan oo ama gabadh hinaasisan ama mid baa ku soo baxaysa biyay ku shubaysaayo hadda miskiinkaasi maalinta dambuu soo marayo kama qaloodo ma yidhaah waa guryihii habaar qabtada wuxuu sa wooyadoo wanaagsan oo malaha jimcaba soo toostay waaba intaad ku soo baxdaa deebna maalinta waxagay waa inay baasan wanaagsan gurido siyaasaddana waa la mid nin shalay ku qadiyey baanad ka tegay arinadeen waxay iga tegey waan codka nala ogow masaajidka iyo maqaaxiyaha ummadda oo dhan deel miyaad la shiri kartaa mid bulconaysa hebelow aan sugaan daalkaasi marka sidii maxamed cali sheegay iskuulka macadka laba kalaas oo lagu darayo ayaa xilkiisa aanu qaadnay oo gacanta ku haynaa arrintaasi waa arrin weyn waxa kale oo aanu ka shaqayn doonaa oo xildhibaanada kaa ka shaqaynaya anna aan kala shaqaynayaa iskuulkaasi deyn loogu samayn lahaa iskuulkaasi deyn miisaaniyadda qaranka war mucaarad la saari maayo dowladda lagu leeyahay yaa dowladda ayaa lagu leeyahay waxaan leeyahay arrinka u muhiimsan aynu u baahnay ka shaqaynaa waxa weeye waan aada u bogaadinayaa muxuu meesha in iskuulku beer yeesho waa waxaad wanaagsan greenhouseskaasna waxa weeye balyadana waanu ka fakeri doonaa sidii aanu in daraasad la sameeyo horta loo baahan yahay qorshuhu ku kacayo miisaaniyaddu ku kacayo waxa ugu muhiimsan taha horta waxaanu xil qaadaynaa daraasaddaa iyo hawsheeda markaynu daraasaddaa helno ayaynu dee wax baahaysan karaa waxaaba laga yaaba waxaynu iskaba kafaalo qaadan karno waxaa laga yaabaa inuu inuugu bato laba greenhouse sida greenhouseyada casrigaa loo sameeyo iskuulkana wax weyn buu ka taraya iskuulka kuweytiga hargeysa beerta uu sameeyo ayuu iskuulka kharashkiisao dhan ku daboola magaalada hargeysana khudradday u soo saar macmil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmil booqo xarumaha somtel ama dahabshiid si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom macmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal sosiyal miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121